maaragtay wacdi ugu filan waxaan ka hadli doonaa marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha timid waxyaabaha dhaqankeena iyo diinta islaamka ku ah meel ka dhaca waxaan kale oo ku xijin doonaa siiradii nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo sidoo u noolaa inaan adduunkan qiimo lahayn oo laga tagayo waxaan ku sheegi doonaa nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa maalin wuxuu ku seexday jarco ama maaragtay gog markuu ku seexday feerihiisii ayay ku sawirmeen sallallahu alayhi wasallam saxaabadii waxay yiraahdeen rasuulka ilaahay oo madaxda adduunka oo aad ka sharaf badan tahay ee waqtiga ka talinayay waxaan rabnaa inaanu furaash ku keeno ama maaragtay waxaad ku seexatid rasuulku waa diiday ma ana wali dunya aniga adduunyo maxaan isku nahay bi rasuulkeeda sidii qof wax fuushan oo ka tagay mooyaane dadka waxaan aakhiran xasuusin doonaa waana runtii gabay aan isleeyahay dadka wax badan buu anfici doonaa waa kan la socda insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed saxa akhlaaqdiina dhalinyarada Soomaaliyeed saxa akhlaaqdiina sumcadeenu waa diinta ee sare hal qaado oo sooyaalka taariikhdu yu inaga seeraarin yu idin sarayn ruuxu waa suniyo waabaye siciiru raba inaad gashaan lana sifowdaane siciiru raba inaad gashaan lana sifowdaane kasariigta saaxiibtinimo sinaday keentaaye 3 sano fareen baanu nahay way isla soconaadu faleebaygu socotiyo saqdhexe suuq la wada aado dhaqan suuban maahe ka hara suniyo waabaydan salaada tukada oo saxo sooma rabadaanka saka la isku leeyahay xajkana socota dheeraada sadninkii hela waa inuu sadaqad dhiibaaye waa inaad sinaantiyo sharciga sax u taqaanaane waa inaad sunna nabiga iyo salafkii raacdaane afartaasadiyo wowga iyo siin maka higaadshay masaleeyay suugaanta oo sadar maqaadsiiyey sirta hadalku waa gabayga ee siidhima u qaatay sakatiyo haddii aan dhexgalay ama aan seereeyo siciid saalax baa jooga oo saxaya suugaanta kasaahida adduunyadu silsilad socota weeyaane haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo ama siinad ay leedahay oo laga salgaarayo suubanaha nebigii ayaan cidisad dhaanteene sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene war siirada akhriya dunida waa kala samraysaane aansi akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo salawaatullaahi adduun wuu ka saahiday saambuu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama saluugayne safar baan adduunyadan ku ahay waan sagootiyaye ama seeto farasaan ku xidhoon ged yaryara seexday sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane sariiriyo furaashyaanku arag sonka gurigayga afartaasadiyo wowga iyo siin maka higaadshay masaleeyey sugaanta oo ujaadkii nabigeelahaa Saynab iyo Caasha Safiya iyo Saudiyo Xafsiyo hooyadii Salaama saddex baa saadi gabayga iyo siinkii gali weyday sagaal bay ahaayeen qofkii sax u yaqaanowe suubanuhu maantuu dhintay samadu dhilowday soo fugama tegin xoolo iyo geelasaanyadaye sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye sayfin iyo akoonu ma furnayn iyo sanduuq weyni salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay war siirada akhriya dunida waa kala samraysaanin inkastoo sareedada adduun saami lagu siiyo ama aad sarkaal saretihiyo saajac lagu dhaato oo soof adduun iyo ammaan lagugu saameelo sawirkaagu say goltagu saaco magacaagu oo sawjaj raaliya ah iyo wiila lagu siiyo mar haddii sideedaba wakhtigu sugayo ruuxaaga oo mawdku kula saakun yahay malaha si raace safka diinta gala aakhiro baa layska sugayaa
inkastood 60 iyo 70 midhar saru dhaaftid ama tiro 90 xidhid ood saayid boqol dhaafto aad sanooyin badan nooshahayood sama ku naalooto gabow baa ku saarmo adduun siinad si maleehe safka diinta gala aakhiro baa la iska sugayaayeen saddexdaas afartaas adiyo wowga iyo siin makay gaadshay masaleeyay suugaanta oo sadar maqaadsiiyey sirta hadalku waa gabayga ee siidhima u qaatay sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo siciid salaax baa jooga oo saxaya suugaanta suurkii qiyaami saacadii qiyaamiyo markii suudhka la afuufo saacadii qiyaamiyo markii suudhka la afuufo arligana silsaal galo dhulkuna yarehe saalteeyo samaawaadku waa qaawayo siinadii maleehe dhulka saxar ma saarno rabbaa simay awoodiisa buurihii salka laga rujay suuf siday tahaaye gabadhii sagaalku go'ayo loo sii tirinayey uu sababo suudhkii ilmaho sahalku soo dhaafan siqiirkay jeclayd hooyadii sidatay ay tuurto sabigiyo carruuraha ciradu madaxa saamayso saaxiib sokeeyiyo xigaal seere kala oodo saciira iyo hawiye ayaa seeta soo furaane siraadkii ku yiil jahanabaadan sahal ku moodayne iimaanka saayida xaquu sare u qaadaaye siiroo hadduu kaa noqdana saabir ba tahaaye haddaad saalix noqotaan rabbigay weydin saamixiye haddii kalese soomaaliyay waa sidii kale ilaahow subxaanow adigaasaa tiro jiraaye adigaa salaamiyo la baxay saamiciyo xaakim malaa'iga sujuudiyo adaa nebiya soo saaray sidaa doonto adigay fushaa ama sargoysaaye sidaa doonto adigay fushaa ama sargoysaaye adiga sifaad sarele iyo magacyo suusuuban samaawaadka adigaa dhisayoo qurux ku saameelay dhulka saaray buuraha baddana seere kaga yeelay sagal noo daroor iyo adaa samada roobeeya sabuul noo macaan iyo dhulkana sarax ka soo saaray dayaxoo siraajiyo shamsada suudhay samaawaadka adaa aadan suureeyayoo saxay khaliiqdiisa sinta bidixda saablayda iyo saafay sarartiisa xaawana ka soo saaray oo sawjad uga yeelay oo siidhkiisii adiga rag iyo dumarka soo saaray aniguna su'aaliyo dacwaan saaka leeyahaaye sidii nebi ayuubbaan gacmaha sare u taagaaye ilaahow sabaankiyo ka qaad saxalka Soomaaliya 20 iyo dhowr sano ayaa saban dul saarnaaye si walba u dhamaado dadkii soos yar bahadhaaye sabool weeye caydho dadkii soofkii ka idlaaye saqdhexaanu nahay ee rabbiyow sahan ku khayr sheego oo nabadu siriq bay gashay sahal ku soo boodo dadweynaha saamicahayo saxaabal aaminta salligii rasuulkana ku dara saafi bay noqonee salawaatullah calayhi wasalaam